عليكم صاحبات قيمها بدن سوء دوالا ميلا بودن دافيت كجوكتان اصحابي بليس مقالك لايك ايسار لو دن بريوال يجد جينا جرنالك انا دان وقع سبتا سبسكرايب كان نقول يري قلي اهل امه سنتين وحالي يري اضو امور كوصة ماتي وحكو اميات اركيسان والله بالله انا حالة حنبا كجرنا هدي انا من جستر سيتي فان اصحابتي وحرر انت ست تاجرتي انت اما فوتبول فان كتاجرتي لبعض انا مانتا نهي ستقوحول بيكو لعكرتا مرحي يعني ولد دقنينا annaga labadii kun iyo sagaal iyo tobankii ilaa labadii kun iyo sideed iyo tobankii markii qalad noola aruurinaayo FA ingiriiska waa baareena maxay tahay annaga teenana heysataa oo frustration ne heysataa oo niyadjab ne heysataa labadii kun iyo sagaal iyo sagaalkii aan u dhahayaa ilaa labadii kun iyo tobankii ilaa labadii kun iyo sideed meeqa u dhaxeeyso intaas oo dhan maxaa loo baari waa annaga teenana heysataa oo guuldarada Tottenham ilaa hadda madaxna la xanuunaya haddana maanta in la dhaho Manchester City waxaa lagu heystaa eedeemo FA ga Ingiriiska iyo UEFA ganaaxayaan saddex oo ku dhici karto koo mid ugu darna waxa taa Serie B di il ama division ka labaad ama heerka labaad loo dir mid ugu darna taas iyo dibco in laga jaro 17 dibco in laga jaro ee in macnaha een koobabkii ay qaaday saddexdii labadii xil ciyaareed la soo dhaaf la karsiina Manchester United iyo Liverpool laba kulaati ko laba kulaati laba kulaati ko Man United kaalinta labaad ku dhameysatay laba kulaati iyo laba kulaati saddexna Liverpool hal dibac looga qaaday saddexdaas waa mid ugu darna marka waxay tahay war koobka xitaa hadii la qaadna hal qaatay mid ugu darna marka waxay tahay saxaabay in lagu dhuri fishinka lagu celinna Serbia kasoo dagaalamay hadii iko annaga waan ugu dhacdatan hadda een maamulka iyo buli go'aan cad oo macnaha laga ma soo saarin Manchester Cityna waxay ay macnaha ay ciyoob waxay sameysatay ninka dadka difaaca ii sheegad maxaa la qareen ma laha mas abukaate oo weyn ee dalbataliiri oo Manchester City difaacayo Man City aad ay u qaldan tahay waxa ay ku qaldan tahay waa ku sheegaya كو فنانده انتو كو قرى مانشستر سيتي اتحاد و مكتاه شركه اتحاد لو دهو waxaa iska leh milkiilaha kooxda Manchester City dhaqaalaha kasoo xaroodo in uu sheego waa u diido macnaha ku sanadkiibo ama labadii sano dhaqaalaha usoo xaroodo inuu la sheego waa la diido in la shaci waa la diidin matalan haalan oo kale haddii 100 kun oo mushaar la siinayo 120 kun amal la siinayo De Bruyne oo kale 80 kun u qaadanayo ama 120 kun oo mushaarada u qaadanayo 160 kun amal la siinayo isdawo marin oo aad u ballaaran lagu helo adduunka wax musuq maasuq loo kama jiraan Soomaali bisa laga helaa musuq maasuq marka een xitaa waxay dhageysteen een labadii sano ugu dambeysay een kubo oo dhaqaale wanaag waxas oo ka shaqeeyo ala hadlayeen Man City mar walba ala hadlay mar walba ala hadlay dhagaha tan way iska gareen tan way iska gufeeyeen al camoon waxaan rajaynaynaa sitiisan ka daanahay inaa kooxda dib kala qaybsano si ugu dhaqsiyaan badahan dibkana ugu baxnaa rajaynaynaa een haddii kooban Serie B aadi karno inkastoo Serie B hadda la aan ka imaano 15 sano aan joogno haddana ma u laabo karno dibka anaga nagu heestana yaan ugu la deganina kooxaha koox walba ku dhici karta hadda ani waa kuwana maanta saan maanta dhan fanaanada Man City iyo maanta dhan meesha waxa ii yaalin aniga arrinta isku daadiya haddeertana tiin idin heesataay haddana ma saana ka bixi kartiin aan ku jirin marka saaxiibyalo een waxa sheega ma aqaan intan kadib waxa sheega ma aqaano ana awla beeb Guardiola la yaabnaa waa dhahay beeb waan ugu dheelay beeb asaga aasan noo galay xil ciyaareedka inuu koob qaado ma rabsa u dhahay koob xitaa waxa liid aqa di iskraafi kubi aqa qaadeen aad idin ka soo celcelina aaba maqlo yaabo markaas xawey harto muuqaalka like saara ayaantan like tiin aad ay u hooseysa videoga si saxiib wanaagsan uu u gaaro adii ana citizen ka xaalad fiican ma ku jirna ciila idile aanu shidan an ciila idile ciila idile anna halay qabteele cadaadihe maxaale cadaadihaye FA ingiriiska muxuu naga rabaa jalsi buu u jeedamaya oo bishii la soo dhaafay oo suuqa gelisa macnaa jalsi u jeedaan miya oo halkii bil janaayo suuqa markoo furnaa 300 oo bilyan suuqa gelisa anaga leey maxaan ugu la arkay hadda koorna wad ogeedeen 2019 kimi ah 2020 kimi ah in oo nagu soo waayay Man City waxay dalbatay nin oo waxa qabsatay wakiil maal laha mas garsoor maal laha
xeer ilaaliye maan lahaa midka dadku u doodo abukaato abukaato weyn oo waxay qabsataa la yiri oo weyn sitiisanka isdijiyaa leenahay maan siti waxaa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi ku dhahay seerabiida ku tiri seerabiida midka ka sii hoose subxaanallaha ya seere fiiq haddii u dhacday xataa waa ku biiraa tiktok dad badan waxay isu dhaayeen marooy soo laaba kooxdaada war arsenal ma taageeri jirta mise liverpool ma taageeri jirta kooxdaada war soo laaba la yidhaahda dadka tiktok dhibkee ka bateen ani man city aa weligay taageeri doonaa intaan noolahay football inta daawanaa haddii man city ciqaabtan ay martana oo loo ciqaabtan way maray man city meela ugu baxsanaysa maran haddii la yidhaahna meesha la geeyo aan kusoo daawanaa haddii la waayo xitee waxaa ka raadinaa googlka meel laga raadiya jiro mugta kooxaha aana la garanayn meeshaasaa xitee kasoo fiirsaa meel laga fiirsa haddii la waayo caawa muuqaalkan wax kale ma kaga hadlin manchester city bisaa kala hadle maadaamana adigeyga dhibaatoban uu ku jiro dhibaatada inaan la qaybsadaan diyaar u ahay dhammaan citiisanka waxaa idin laayay caloosha xirta